بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. ciideeda kale iyo ciido kale oo fara badanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha ku gaarsiiyo nabad iyo deganaanshiyo iyo barwaaqo haddii Alla sida aan weligeena dardaarmi jirnay dadka Soomaaliyeed walaalaha waxaan kula balamayaa kula dardaarmayaa in waqtigan ciida fadliga muxuu ahaay Ilaahay la iscafiyo walaalkaaga aad wax ka tabanaysid cafi ka adiga wax ka tabanayana ha ku cafiyo qodobka labaadna waa hal isu gargaaro walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah ee tabartu ay ku yaraatay gacantooda ay gaaban tahay hal garab istaago qoysaska Soomaaliyeed ee caruurtooda ay faraxsan yihiin ay ciidayaan oo ay haystaan wixii ay ku farxi lahaayeen oo dhan haddii ay tahay waxyaabaha caruurta ku ciyaaraan haddii ay tahay libis qurxoon haddii ay tahay waxyaalaha macmacaanka oo la cuno intaba dariskaaga fiiri ma haystaa intaas haddii uu haysto wada ciida wada farxa haddii aanu haysanin kuma lihi intoo kale aad haysato usoo iibi laakiin inta aad haysato la qaybso la wadaag dadka Soomaaliyeed ee soo barakacay ee magaaladan duruufta ay keentay sidoo kale berri waa maalintii farxadda laga farxiyo dhammaan si dhalinyarada caruurta loogu wada ciido farxad intaas kadib dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan kuwa xarabka jooga ee cimrada u tagay ee cibaadeysanaya kuwa guryahooda jooga ee dalka iyo dibadiisa meel kasta joogaba dhammaan inay Ilaahay u baryaan Soomaaliya inay Soomaaliya u soo duceeyaan Ilaahay u baryaan in dalkan iyo dadkiisa iyo diintoodaba in Ilaahay u badbaadiyo cadawga ku soo duulay oo ka saaro dadka Soomaaliyeedna qulubtooda in Ilaahay u soo jeediyo Soomaalidu waxay ku duceysan jirtay boggeena burcad Allah soo mariyo dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay boggooda burcad ha soo mariyo nabadda iyo wanaagga iyo dawladnimada dadkan wax ka dhaxeeya oo anfacaya waa dawladnimada loo wada istaago ha laga wada shaqeeyo way dhismaysaa dawladnimada wax kasta oo dhismayana dhibaatooyin iyo culays iyo meel ay ka fool xun yihiin iyo waa leeyihiin dulqaadna aan yeelano annaan toosino meesha ay ka fool xun yihiin aan u dareemayno aan ka toosino ayaanan ka sii duminin dalka iyo dadka iyo diintoodaba waxa anfacaya maanta waxa ka jira dawlad dalkeena dawlad aan u yeelano mushaakilaadka aan haysanahay ma xalli karno qof u maxalli karno qabiil u maxalli karno degaan iyo dawlad goboleed u maxalli karno Soomaaliya ama waa wada guuleysanay ama dhibkay ku wada jireen kalama biskoo karno jirka dhinaciisa duu xanuunsan yahay dhinac kalena waa la xanuunsan yahay Soomaaliya haddii meel dib u dhacsan ay jirto inta kalena waa la dib dhacsan tahay marka aan wada korno aan wada bulaalno dawladnimada ku gaari karnaaye dawladnimada aan xoojino aanan qiimo u bixino kii cashuur lagu leeyahay cashuurta bixi waa qiimaha aad bixinaysaa kii mishaar dawladda ka qaato shaqada lagu diray qabo waa qiimaha aad bixinaysaa u dhafar oo wax ku dar dhammaanteen marka aan waajibkii dawladnimada iyo dawladnimada aan wax ku darno yaan soo gaabi karnaa safarka aan ku gaarino dawladnimada dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa walaalayaal marka hore Ilaahay aan ku kalsoonaano annaguna aan isku kalsoonaano dalkan dawladnimadiisa hadday burburtay hadday baaba'day annagaa mas'uulka ah hadday dhismaysana annagaa mas'uulka ah dawlad nalooma dhisi karo annagu inaan dhisano waana dhisa karna kuwa naga liitaa dawlad ah kuwa diin ahaan iyo caqiida ahaan naga liitaa dawlad ah kuwa aan dhaqaala nagu dhammaynaa dawlad ah dalkan aan haysano ee barwaaqada ee nicmada leh kuwa aan lahaynaa dawlad ah inaan hal
nahay oo aan Soomaali nahay oo isku diin iyo isku luqad iyo isku dhaqan isku hab nololeed inaan nahay kuwa aan haysan oo 12 qowmiyadood kala ah ayaa dawlad ah sabab aan dawlad u noqon weynahay ma jirto waa daciiftinimadeena leh aan ka nimaado aan u soo jeesano markaan sanadkan iyo sanadka soo socday sanadaha soo socdo dhan waa markii aan dawladnimadeena dawlad waa haysanaa waa leenahay aan kori lahayn oo aan xooji lahayn oo meeshii aan adduunyada kaga jiri jirnay shalay aan dib ugu noqon lahayn siina dhaafi lahayn mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo ciid mubaarak ciid wanaagsan ciidan iyo ciido kaloo badana nabad iyo dawladnimo iyo barwaaqo ku ciida